kulanti <us> wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladdah soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna ahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xassan sheekh ah oo mushaarkii ka jartay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda lacagtii ugu badnayd oo lagala baxay bangiga dhexe ee dalka damuljadiid oo toosu bilowday boobka hantida shacabka xilli ay sheegeen inay la dagaalamayaan musubmaasuq qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbayaal warkan ku falanqayn doonaa balse marka hore u yargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhamaystiran aynu ku horreynaya xasan sheekh maxamuud ayaa mushaarkii ka jartay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda xilli arrintan fadeexo weyn ay ku noqotay dowladiisa warar hordhac a oo aan helnay ayaa tilmaamaya in shaqaalaha iyo ciidanka dowladda mushaaraadkii laga goostay halka kuwa ku-meelgaarka ahna gebi ahaantoodba ay noqdeen xuquuqla'aan iyadoo la sheegay in dowladda dhaqaalahan ey uu isticmaashay arrimo gaar ah iyo dagaalka lagula jiro al-shabaab ma aha xasen sheekh maxamuud dowladdiisa markii ugu horreysay oo mushaarlaaan ay dhigaan ciidanka iyo shaqaalaha dowladda haddase waxay u muuqataa in mar kale ay dib u soo celiyeen asaamihii lagu yaqaanay ee nidaamka damuljadiid ee xiliyadii hore ay ah dadka iyo shaqaalahaba mushaarkooda aynayeen haddaba caliyara cali guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ayaa baahiyey xogtan isagoo soo bandhigay caddeemo muujinaya sida loo goostay mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada intaba wuxuu yidhi mushaarkii booliiska horey ayaa loo dhimay kii milatariga hoos ayaa loo dhigayaa dhowaan shaqaalaha rayidka waaba la wargeliyey iyaga dhaqaalo la-aan darteed dagaalkii ugu hakaday duniydu badankeed kaalamadii waa joojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ganacsi waa gabaabsi boobka hantida guud iyaduu tiraba ma leh ummaddii dalka joogtay duruufo qallafsan ayay ka wada cabanayaan oo dhan dhaqaale u badan intaas oo dhan waxaa lagu sababeeyey dhaqaaleyari dawladda soofos saartay iyada oo xaalku sidaas u liito ayay saddex nin oo keligiid ah sahay safar ahaan u qaateen malyuun barkiis oo doolar ah isla nin keligiis ayaa isaguna nus milyuun dollar u qaatay safar shan maalmood oo keliyaa ayixii gaajaysan eefiqi sheegay ayaa muuqdaa iyuu yihi caliyara cali oo qoraalkan ka soo qoray dowladda iyo ina hoos loo dhigay arrinta la xiriirta ina mushaarka shaqaalaha iyo dowladda intaba aan la hayninsidoo kale warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in qasnadda dawladda lacago fara badan lagala baxay iyadoo xogtanna ay daabaceen shakhsiyaada si weynah ugu dhoofin la soomaaliya oo xogo badan heli kara lixdan iyo laba kun oo doolar ay qayladhaanta abuurtay halka kontankii maalin ee lasoo dhaafay qasnadda dawladda laga saaray boqolaal kun oo doolar ra-iisul wasaare xamse ayaa afar boqol iyo seetan kun oo dollar saayi safar ula aaday maraykanka soo arkida u s ka qaybgalka shirka qaramada midoobay iyo xafladeynta jaaliyadaha ayuu ku bixiyey lacagahaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa boqol iyo konton kun oo dollar saay safar ula aaday jabuuti oo uu gelinka dambe ka imaan doono guddoomiyaha aadan madoobe iyo guddoomiyaha cabdi xaashi ayaa lacag ku dhow boqol kun oo doolar saay safara ugu qaatay dhuusmareeb oo ay habeen xaflad kaga qaybgalayeen waa un toddobaad iyo afarta mas-uul ee ugu sareysa wadanka oo lacag intaasi leeg la baxda waxayna arrintan walaacinijab weynee ku abuurtay ciidamada qarankaah ee difaaca ku jira iyo shaqaalaha dowladda soomaaliyeed io kal xogtanayamuujinsa in dolada soomaaliyaanadkan وحمو الشاره ها اي سنو عيدا مضى قرن كاه يكون جرفري ما هدجال كاه اسلمركانا هاني ايها ونايان اقوم مدي دولدا ابن جيد حيدالكاه هاي حجهايات المامي يا ان بشن مشاري سنى سنة شقالهاي عيدا كاه وحين ارين تندبر جبويين يكون ساقر ساقرشاه دولدا يا شباب. الشباب ما دام عيدا ان العقل سين مشارنه هيلين حقوقنا كهيلين uusan si saxa u dagaalamaynin waxayna tani keenaysaa in ciidanka ay niyojabaan halkii ay hore u socon lahaayeenna dib ay u soo laabtaan bisha oo hadda shan ya labaatan maraysa ilaa iyo hadda ma jiro askarii furinta hore jooga oo mushaarka la siiyey waxayna tani durbo walaaca ku abuurtay geesiyaasha qaranka ee furmaha dagaalka jooga niyajab weyna ay ku keenaysaa in dalkooda iyo dadkooda ay difaacaanioo a xogaha waxa ay tilmaamayaan in dowladda xasan sheekh maxamuud u hogaamiyo ay dib u soo celiyeen asaamihii lagu yiqiinay ee boobka hantida qaranka islamar ahaantaasna ay u muuqato in ay arintan saameyn weynna ku abuurtay dadka eh dowladda u shaqeeya iyo geesayaasha qaranka intaba bangigii dhexe waa faaruq o waa lagala baxay madaxdii ugu sarraysay qarankaah ayaa malaayiin dollar sayismar uqaadanaya shaqaalihii iyo ciidankii qarankana wax xuquuqa ma aysan helin waa asaan iyo tallaabo muujinaysa dibdhaca dowladdeenna iyo saamaynta weyn in ee arrintan ka dhalan karta ilaa iyo hadda dowladdu kamaysan jawaabin arrintan fadeexadda ah ee dul hareysay axbiisyada dowladda waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in xitaa beeshii caalamka ee kabka miisanyadda bixinaysay ay diideen bixinta dhaqaalaha kadib markii la sheegay in musuqmaasuqa dowladda uu laba jibaarmay islamarkaana karaarka uu jabsaday xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda wajahaya culayskii dhaqaale ee ugu weynaa abid dagaalkii shabaab lagula jirayna waxaa la soo sheegaya inuu hakada dhaqaale la'aan maadaama sahay iyo shidaalba ciidanku aysan haysan xuquuqaadkii dowladda ay ku lahaayeenna aysan helin waana qayb ka mid ah musuqa weyn ee ka jira dowladda soomaaliya lacagtii ugu badnayd ayaa afar maalin gudahood lagala baxay bangiga dhexe ee dalkan soomaaliya iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in musuqmaasuqa ka jira heedaha dowladda uu cirka sii marayo boobka hantida qarankan ah ay tahay tirabeel sida baa la baahiyey xogtana lagu helayo haddii dowladda aysan bixin mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka dowladda sidee ayuu qarankan u shaqaynayaa una sii horumaraya sidee ayaa loo sii wadi karaa dagaalka shabaab waa su-aasha ay isweydiinayaan shacabka soomaaliyeed balse xasen sheekh maxamuud iyo tiimkiisa ayaa la eegi doonaa bixinta mushaarkaya in ay diidaan haddii ay bixiyaan waxa ay horumar u noqonaysaa ciidamada oo dagaalka ayaa soconaya haddiise la waayo waxaay dharbaaxo ku noqon doontaa horumarkii la sugayey iyo in dagaalka la galo ugu dambayntiinah damul jadiid ayaa toos u bilowday boobka hantida shacabka xilli ay sheegeen inay la dagaalamayaan musumaasuqa dowladda xashekh maxamuud uo hogaamiyo dhowr jeer waxa uu ka dhowaajiyey in lala dagaalamaya musumaasuqa waxaa la alkayay mas-uuliyiin dowladeed oo eed iyo xatooyo xoolada weyne loo horgeeyay maxkamadda balse taasi waxaa ka daran inahadda heerka musumaasuq ee wadanku laba jibaarmay hantidii qaranka waa la boobaya dhulalkii iyo dantii guud tiraba ma lahan waana asaan muujinaysaa kaceli cadowga oo adiga cun taasoo ah waxaa daywdaan kooxda maamulka ee billa soomaaliya saaxib ayaal waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo